maxamed cabdillaahi orod moogo oo ka mid ah siyaasiyiinta somaaliland oo maanta uu ra-iisi gaara star tv ku siinayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii uu maalintii shalay ahayd madaxweynaha somaaliland muuse biixi cabdi oo ku tegay magaalada addis ababa ee caasimadda waddanka etoobiya siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay madaxweynuhu waa run waa kii shalay safar tegey wuxuu tegey dalkaynu jaarka nahay etoobiya dalkaasoo xiriir dheeray inaga dhexeeyo xiriirkaasoo ah mid dhuleed iyo mid waxa weeyaan ganacsiba arrimaha muhiimka ee uu tegey madaxweynuhu waxaa ka mid ah in lagala hadlo danta somaaliland iyo etoobiya maadaama aynu nahay laba dal oo aan marnaba kala maarmayn oo jaara etoobiyana waa dowladda inoo xigta ee waxa weeyaan geeska africa arrimaha ayna aada iyo aada ugu dhuun daloosha madaxweynuhu aada iyo aada buu ugu mahadsan yahay go-aanka u qaatay ee shalay uu ku tegey waxa kaloo iyadna aan la ilaaweyn safarka sida loo soo dhaweeyey maqaamkiisu aada buu sareeyey wadarkiisa ayuu madaxweynaha wax soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya oo nin culusa danaha labada dalna xoog bay uga wada hadleen safarku madaxweynuhu uu waftiga madaxweynaha kuwa helinayay safarka way miisaanaayeen oo hadday tahay sida uu doortay ee aada iyo aadka u wanaagsanayd waxaad ku garan kartaa inuu safarku aada loo abaabuliy madaxweynuhu ka fiirsaday darafyada ayaa la socday wadarkiisa wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu kasoo jeedaa gobolka sool sidoo kale wasiirka ganacsiguna wuxuu kasoo jeedaa gobolka awdal madaxweynaha wafdiga culus ee la socday darafyada ayay u badnaayeen oo uu miisaanaa safar miisaaman oo heer caalamiya buu ahaa maqaamka lagu soo dhaweeyeyna aada iyo aada ayuu u sarreeyey waa guul aada iyo aada u weyn oo shalayta u gaadhay qaranka jamhuuriyadda somaaliland waananu bogaadinaynaa waxaan leenahay maasha allah mabruuk waa safar qiimo iyo qaayala buu ahaa haddaan u imaado su-aasha waxaan isleahay safarkii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne jamhuuriyadda somaaliland ka baxay uu ka baxay kaa shalay buu ahaa maqaam sare oo heer sare ayuu lagu soo dhaweeyey oo waxa weye brotokolka wadarkiisayo sida baabuurta loo soo diray iyo wafdiga sida loo abaabulay iyo madaxweynaha waxa weeyaan waxaa kaloo iyana been noqotay wixii laisla dhexmarayay barmagandadii ee lalahaa farmaaja imanayo oo madaxweynaha farmaaja iyo waxaa wixii la dhurayay wadarkiisana wax farmaajo iyo wax toon joogtay may jirin kuwarama dhowaan dhalinyaraa lagu xidhay haddana xukuumaddu way sii daysay dhallinyaradaasoo arrimo lagu sheegay inay qaranimada kasoo horjeedaan sameeyey arrintaas gobolkiina waad kasoo jeedaay sidaad aray waa su-aal wanaagsan xariiri waa sax xukuumadda somaaliland dhallinyartii way sii daysay siidaynta xukuumadda sii daysay aada bay ugu mahadsantay xukuumaddu waayo xukuumaddu mar walba waxay u damqanaysaa dadkeyga iyo dhallinyarteeda oo xukuumad dadkeyga aada u jecel siidaynta xukuumaddu sii daysayna waxa weeyaan aada iyo aada ayay ugu mahadsan tahay dhallinyartu markii hore way caruurowdeen niman aan isleeahay dana gaaray wateeno aan gobolkaba matelino xamar iyo wax noocaas sheeko xamara xamartii aynu kala tegnay sagaashameeyihii wixii ka horreeyey qaar daba socdo muuse naabaya ayaa dhallinyarta softaran habeeyey haleeyey oo dariiqa saxdaa ka lumiyey dhallinyarta waxaan leahay ha loo caqli celiyo somaaliland waa qaran waa dad walaala ah waa dad ehel iyo waxa weeyaan walaala ah sagaashankii heshiiskii dhacay in lasoo faqfaqo oo waxbaa dhintay waxbaa arkan waxaa la yidhaahdaa waa wax ceeb ku ah qarannimada somaaliland annagu haddaanu nahay ree awdal heshiiskii la gaadhay waqtigiiba horema shirkii ugu koobaadee lagu shiray wax ka soo noqonayo ka dambeeya ma jiro jamhuuriyadda somaaliland waa qaran dhismay oo 28 sano jiray cid allaa iyo cid looga habranayana ama ree awdal ahaado ama ree tog dheer ahaado ama ree laascaanadu ahaade cid qarannimada kasoo horjeedo oo loo habranayana iyana arrintaasi ma jirto weliba waxaan leeyahay xukuumadda nimankan hungureynaya xamar iyo kolba mid cararayo go-aan adag xukuumaddu ha ka dhigato oo waxa weeyaan qofku markuu soo noqdo waa inuu muwaadinimada xataa ku waayo waxyaabaha aan qofku aan ku dhiirin xamartaasi daad kaa furan ha laynaga xidho qarankeenu waa qaran curdana oo 28 sano jiray weli aana layno aqoonsan inaynu u halganuun layno aqoonsado mooyaane wax hagardama iyo aynu cagajiidad aynu cagaajiidad aynu xukuumadda yaan laynaga arkin aada baan ree awdal ay ugu mahadsan yihiin istajiinta istajiyeen dhallinyartuna iyaga qaladka lahaa xukuumaddu may lahayn mar walba xukuumaddu iyada qaranka ka mas-uula misayla ilaa waxa weeyaan tuqaraq waxaa la weydiinaya xukuumadda madaxweynihii aynu dooranayna xariir maxamed kosaar star tv hargeysa